ومناسبه لغو علي مسارين نبضون كجود متكمد اه بيلها صوماليين اي دقاقو بلدع شبه لها النحي بنادر او لغو قبتي مقالة مقدشو علي مسار كان نبضون كعيا وحا كسو قيب قلي نبضون وحقرد سياسيين قنع ستو يقيبها كل الدوان اي بلشادو كو ابتر ستا بياشا نبضون كمان تلو علي مساري ugu horreyntii nabadoonnadii iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa bogaadiyay nabadoonka cusub iyagoo alla uga bariyay in uu la garab galo xilka loo igmaday aya keenay caloolsamada una iskula jirnay ilaaha mahad le ilaaha ku mahadsan ununkuna haddan waa ku faraxsanahay cumar abdalle wala hadda la duubo ana u dambeeyay una dhalinyar marka xaji abdulle waa mahsan yahay waa nabadoonkeena waa nin culuma wax badan la yaqaanaa waana soo dhaweeyeena qaraabada soo iyo iswarsata soo hormarsatane ajir xasanad allah ka siyaan leena waa sharaf waa wanaag waa xafladaan in samaysan oo calaam masalka abdul umar oo xaji abdul umar waa ku faraxsanahay waa ku nabadgelayna waa noo dhalinyar yahay waa dhalinyar uu kamid yahay dhaqdhaqaaqayn uu yahay calaam masalkayn uu yahay waa sharaf waan diinta ku wanaagsan waan culumaa waan sharaf badan waan aqli badan waan nimay siday isaga soo dadayeen u qalma way hore aan sunniqin aad iyo aad aan u faraxsanahay waa ognahay waxa uu galay waxa uu gubdo iyaguna haday isfiirfiishan waa gartaan aaday ugu wanaagsan yihiin waliba golay maxamuud dhaqanka si fiican u yaqaaniin hadda ninka la duubay waa wadaad adagu isna waxa uu ahay wadaad uu ahay cumar cadda uu goomay allah u naxariisto jannada allah ka waraabsho insha allah asxaabkaya uu ahay aa dhalay insha allahu tacaala ilaahay waxa uu yiri wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardu ucidda lilmuttaqiin nabadoonka meesha ay isku raacday inay ou noqdo cudda nabadoonkeeda aniga meesha aan ka soo jeedo waa raacsanahay waana soo dhaweyna waxaan halkan u nimid in aan maaragtay warsangeli harti aan u sheegno una caddayno horna keenno nabadoonkan aana cabdulle cumara inuu yahay nabadoonka beesha goley maxamuud ugu dambeyntii nabadoon xaaji cabdulle cumar cadow oo ah nabadoonka lacalima saaray ayaa goobta ka jeediyay hadal kooban nidda ahaan ahay ma ihiin nin oo dhahayo waxba u yeelaa waxaa kana midna ma dhahayo qaraabanimo aan ku aqbalay arintaas haddana iyadii aan u taaganaho waa la ii tali karaa intaasaan ku qaaday waana qaraabadun saas kusoonaday waana mahadsantihiin boqolkiiba boqol waqtigaa qariib noqday inaan hadal iraahdo iyo midna qorshaha kuma jirin ha lagu jeeday ahayd waana lay jeeday aan u maleyha xasan kaafi xaaji maxamed shabelle tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed